waxaana wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idin haayo calanka TV. qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah sawirro laga helay booqashada qarsoodiga ah ee madaxweyne Farmaajo ku tagay warshadaha ugu waaweyn ee soo saara hubka iyo gudaha dalka Turkiga. qaybtii saddexaad ee ciidamada Eritrea laga keenay oo galabta soo degay iyo goobaha la kala geeyay. khilaafka ka dhex taagan mucaaradka oo banaanka u soo baxay iyo General Yusuf Indhacadde oo toos ugu biiray taageerayaasha filla Soomaaliya. dowladda Itoobiya oo kaalmo ciidan ka dalbatay dalka Cuba oo ah cadawga koowaad ee dalka Mareykanka iyo dagaalka Itoobiya oo isu bedelay dagaal caalami ah. qodobada iyo kuwa kale oo dhameystiran ayaa daawada ku daawan doontaa warkeena caawa. balse haddii ay tahay markii koowaad aad soo boqoto channelkeena subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena Haylaawin inaad la wadaagto muuqaalkan asxaabtaada jecel horumarka dalka. sawirro laga helay booqashada qarsoodiga ah ee madaxweyne Farmaajo ku tagay warshadaha ugu waaweyn ee soo saara hubka gudaha dalka Turkiga. warbixintii saakay ayaan ku sheegnay in madaxweyne Farmaajo booqan doono goobaha ugu harista badan Turkiga ee lagu sameeyo hubka si uu heshiis masiiri ah oo dhanka hubka ah ula galo dhigiisa dalka Turkiga. madaxweyne Farmaajo ayaa galabta maqribadii booqasho ku maray xeryaha tababarada ciidamada Turkiga ee lagu carabiyo ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Turkiga. madaxweynaha ayaa kulamo gooni ah la qaatay ciidamada isagoo dhiirigelin iyo ballanqaadyo u sameeyay saraakiisha tababarka u socdo. wuxuuna qaar ka mid ah saraakiisha leeli sargaalka kuwooda ugu firfircoon oo liiskooda gacanta ku hayay ka codsaday inay aqbalaan in tababar dheeri ah oo sanado qaadanayo loogu daro, jawaabna ay soo siiyaan inta uusan safarkiisu dib ugu laaban gudaha dalka Soomaaliya. safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tagay goobaha badan ee isugu jira xeryaha ciidan iyo goobaha hubka ayaa loo adeegsaday helicopter ciidan, waxaana safarka madaxweynaha ku weelinayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga iyo wasiirka wasaaradda difaaca Turkiga iyo khubaro Soomaali ah oo dhanka madaxweyne Farmaajo ka kaalmeynayay arrimaha ciidanka. madaxweyne Farmaajo ayaa hadda gaaray xarunta madaxtooyada isaga iyo tiimkiisa ayaana ku shiraya hoygiisa maadaama ay u diyaar garoobayaan in heshiiska la saxiixo isla caawa. heshiiskan oo masiiri ah ayay doonayaan inay ku saxiixaan hub ay Soomaaliya ka iibsanayso dalka Turkiga. waxaan hubanayn goorta oo madaxweyne Farmaajo aadi doono Ruushka, taasoo wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu safarkaas ka fiirsan doono. tan iyo markii uu madaxweyne Farmaajo majaraha u qabtay talada dalka waxaa soo baxay ciidan qaran oo tayo leh kaasoo mideeyay shacabka Soomaaliyeed. kooxaha mucaaradka oo qaarkood ay ka war heleen heshiiskan ayaa caawa ka gaabsaday kadib markii ay ogaadeen in arrintaani ay tahay arrin aan lagu dhaleeceyn karin madaxweyne Farmaajo, taas beddelkeedana sumcad siyaasadeed iyo taageero u sii kordhinaysa. dhanka kalena mucaaradka khilaafka ka dhex taagan oo banaanka u soo baxay iyo General Yusuf Maxamed Indhacadde oo si toos ah ugu biiray kooxda filla Soomaaliya. burburka iyo kala shakiga kooxda qaran dumiska ah ee la magac baxday midowga musharaxiinta oo banaanka u soo baxay iyagoona ku kala dhaqaaqay magaalada Muqdisho. mucaaradka ayaa khilaaf xoogan soo kala dhexgalay kadib markii Sheekh Shariif iyo General Yusuf Maxamed Indhacadde meel cidla ah ka istaageen howlaha qaran dumiska ah ee ka wadaan gudaha dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho. sidoo kalena Axmed Madoobe ayaa dhabarka ka toogtay General Yusuf Maxamed Indhacadde oo kamid ahaa xubnaha mucaaradka ah ee hubeysan. qaraabo dhowna la ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa filla Soomaaliya heshiis la galay isagoona hadda horboodaya xubnaha kasoo horjeeda dowladdiidka. Indhacadde ayaa ah musharax xildhibaan waxa uuna hadda u diyaar garoobayaa in loo tartamo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna doonaya kursiga xildhibaannimada beeshiisa. dhanka kale Sheekh Shariif ayaa isna ka baxay garabka qaran dumiska isagoo awalba ahaa midka ugu roon walow aan hadda la hubin qorshihiisa tooska ah. Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn ku qanacay damaca filla Soomaaliya isagoona heshiiska uu filla Soomaaliya wakiil uga ahaa lafta gareen la saxiixday. mucaaradka ayaa hadda u muuqda kuwo isdiibay oo ka niyad jabay doorashada kadib markii ay lumiyeen xubnihii ugu cuslaa oo qaarkood ay ahaayeen kuwo hubeysan. qodobka arrimaha dibaddana waxa uu yahay dowladda Itoobiya oo kaalmo ciidan ka dalbatay dalka Cuba oo ah cadawga koowaad ee dowladda Mareykanka oo hadda dagaal adag kula jirta dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyagoo taageero siinaya kooxda fallaagada ah ee TPLF. dagaalka ka soconaya Itoobiya ayaa isu bedelay mid caalami ah. Itoobiya ayaa mar kale Cuba weydiisanaysa kaalmo military sida la wada og yahay 77kii Cuba waxay ka mid ahayd wadamadii u soo gurmaday Itoobiya
markii ay dagaalka la galeen ciidamadii Soomaalida. Inkastoo xilligaa uu ciidanka Kuuba soo dadgureeyay midowgii Soviet Union, dagaalka sokeeye ee hadda ka socda Itoobiya muddada halka sano ee 3 bilood ah ayaa isu bedelay dagaal caalami ah kadib markii dowladaha reer galbeedka ay si toos ah ula safteen labada garab ee ku dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya. Maanta waxay dagaalo xoogan ka socdaan 3 jiho oo kala ah dhanka Cafarta, dhanka galbeedka Gondar iyo jidka weyn ee Addis Ababa uga baxa dhanka Amxaarada, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalku ay sii xoogeysanayo ayna waji kale isu bedeleen. dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya gaar ahaan deegaanka Amxaarada iyo waqooyiga Canfarta ayaa sii karar qaatay. labada dhinac ee ku dagaalamaya gudaha Itoobiya waa dowladda iyo TPLF ayaa wax guul ah ka sheegay dagaalka ilaa 2 maalmood ee ugu dambeeyay ka socday gudaha dalkaasi. dagaalkaas ayaa u muuqda mid labada dhinacba ay isku mari waayeen oo wax guul ah aan ka keenin goofkaas. jabhadda ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Amxaarada ee Fano waxa ay gacanta ku dhigeen hub culus oo inta badan hubkaasi waxa ay ka helayaan ciidamada militariga Itoobiya. sidoo kale Canfarta ayaa heshay dhankeeda hub culus oo iyagana ka furteen Itoobiyaanka. hubkaas ayaa iyana gacanta ku galay jabhado kala duwan. Canfarta ayaa waxaa la sheegayaa in si toos ah ay mararka qaar hub uga helayaan Abiy Ahmed oo rabo inuu dagaalka soo geliyo, balse Abiy ayaa la leeyahay kuma baraarugsano inuu dagaal sokeeyo cagaha u sii gelinayo dalka Itoobiya, maadaama Canfarta iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo Amxaarada sidoo kale iyo Oromadaba uu dagaal culus ka dhaxeeyo. haddii Canfarta iyo Oromada uu hub gacanta u geliyo, waxaa laga yaabaa in dagaalo sokeeye uu u dhaxeeyo maamulada oo ka dhaco goobahaas. Abiy Ahmed ayaa rajo fiican ka qaba inuu soo afjaro dagaalka kala dhaxeeya isaga iyo kooxda TPLF, balse dadka aadka u faaleeya siyaasadda arrimaha Geeska Afrika iyo waliba Itoobiya ayaa sheegaya in Abiy Ahmed uu ku fududaado dagaalka uu la gala Tigray. waliba kaaga sii daranay qaladaadka ugu badan ee sameeyay ayaa ah inuu maamulada qaar waliba dadka shacabka ah uu hubeeyay, kaasoo isagana qatar u keeni kara haddii uu dhaco iska horumaad u dhaxeeya ayaa la leeyahay maamulada iyo waliba shacabka. dagaalkaasi daba dheeraada ayaa soo gaabin kara xukunkiisa, waxaana laga yaabaa inuu sababo kala gogo ka yimaada dhanka dowladda Itoobiya. waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. fadlan daawada haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato channelkeena, subscribe oo furo gambeelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee daawada wararka aan sida maalinlaha u soo gelino. mahadsanid.